aadan jirde waa wiilan yara oo muddo 7 bilood ah la ildarna xanuun ku dhacay. Aadan waxa uu yaalaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, waxana la sheegay inaanay shaqeynin labadiisa kaliyood mid kamid ah, waxana uu baahan yahay dhaqtar dalka dibadiisa. Aabaha dhalay wiilkan ayaa fariin murugo leh la wadaagaya ummada Islaamka, wuxuuna sheegay inaanu lacagta wiilkiisa awoodin isla markaana u baahan yahay caawimada walaalaha muslimiinta. Aadan wuxuu ahaa inaan yaroo ardaya dugsiga sare dhigta, maan ogeyn anuu oday reemiyan ahaado inuu keli keliya leeyahay iyo inuu laba leeyahay, midna maan ogeyn. Markii xanuunkani misee dhibtan dinteen halkan intee baa laygu yidhi keli keli u leeyahay. Markii aan taa ogaaday waxaan wax ugu qabtana waayay dalka gudihiisana waxba kama qaban karna ay idhaheen se walaalaha Islaamka ee muslimiinta inay wax iga caawiyaan yaan codsanayaayo wax layga caawiyaan leh. Wiilkan yar oo 20 jir ah ayaa iskuulka waxa uu ku jiray kalaaska 3aad ee dugsiga sare ama waxa afka qalaad loo yaqaano form 3-ga, waxana uu si naxariis leh ugu dirayaa fariin guud ahaan ummada muslimiinta oo si gargaar walaaltinimo uga codsanayo inay soo caawiyaan. Waxana ku jirta oo ku xiran oxygen taasoo aan loo ogolayn inay marna ka baxdo, waana dareemi karaysaa khatarta uu sugan yahay wiilkan dhalinyarada. Fadlan walaal, caawi inta aad awoodo walaalkaaga muslimka ee maanta u baahan caawimadaada. Ilaahay dirtina soo caawiya waa aabahay odaga imika hadlayay. Aabahay wuxuu una awoodin kharashka dalkan dhexdiisa iskada inuu dalka lay dira. Maxamed Faarax, Play Star TV, Hargeysa.